allah u u naxariistae waxaa maanta magaalada hargeysay caasimada somalilan ku geeriyooday marxuun jief aaqil cabdirasaaq caqle axmed dacad oo kasakow bahda dhaqanka ahaa qoraa iyo weliba xubin ka mid a guddiga sare e darajo bixinta ciidamada kala duwan ee somalilan madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi oo dhambaal tacsi a u diray ehelada qaraabada bahda dhaqanka iyo ciidanka qaranka ayaa ku yidhi dhambaalkaasi oo nuqul ka madihi soo gaadhay c b a t v ayaa lagu yidhi madaxweynuhu isagoo ku hadlaya magiciisa ka dowladda iyo ka shacbiga jamhuuriyada somalilan waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka somalilan madaxda dhaqanka waxgaradka waayeelka aqooyahan kabahda qoraalada qoyska ehelada qaraabada asxaabta iyo shacbiga somalilan ee uu ka baxay allaha u naxariistee marxuun jiif aaqal cabdirasaaq akli axmed dad oo ku geeriyooday saaka oo ay taariikhdu ahayd toddobiyo tobankii bisha labaad laba kun saddex iyo labaatan caasimada somalilan ee hargeysa waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey tiir ka baxay dalka iyo dadka door muhiimana kasoo qaatay nabadeyntii shacbiga somalilan iyo dibudhiskii dalka mudooyinkii u dambeeyeyna ka mid ahaa guddida darajo bixinta ah ciidamada kala duwan ee jamhuuriyadda somalilan isagoo marxuunku ka mid ahaan jiray saraakiishii sarsare ee ciidamadii jamhuuriyaddii barborta laysku odan jiray soomaaliya waxaa xusid mudan in marxuunku ahaa taariikhyahan cilmi baade qoraa ah oo buogaag badan qoray kuwana turjumay madaxweynuhu waxa marxuunka alla uga baryaya inuu naxariistii janno ka waraabiyo ciidamada kala duwan ee qaranka somalilan madaxda dhaqanka waxgaradka waayeelka aqooyahanka bahda qoraalada qoyska ehelada qaraabada iyo asxaabta iyo shacbiga somalilan ee uu ka baxay samirye io masaadiqa ka siiyo waa xamso qadar maxamed wararka laanta afka soomaaligae c b a hargeysa